calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada ee calansida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furudaa wararka ugu dambeeyay waa subaxnimada isniin akhoodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu farmaajo ugu talagalay inuu dilo asiga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Sharif Sheekh Ahmed waraysi kulul ayuu waxa uu siiyay raadiyo kulmiye waxa uu sheegay in shirka ka socda Afisione oo shalay galay wajigiisa labaad maantana nasiina la aaday inuu san fashilin madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ah gudoomiyaha xisbiga midowga nabadda iyo horumarinta qaybna ka ah madasha badbaada qaran ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ugu digay inuu fashil u horseedo shirka Afisione oo iminka shalay ku soo idlaaday wajigiisii labaad Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyntii sheegay in xilligan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday uu haysto fursad uu ku xalin karo khilaafka doorashada oo kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka biya diidan hannaanka doorashada ee gadaal ka riixaysa dowladda federaalka Soomaaliya mar wax laga weydiiyey weerarkii 19 waxa uu yiri maxay kula tahay adiga waxa uu yiri farmaajo waxa uu ugu talagalay 19kii Febraayo inuu si toos ah noo qaarijiyo aniga iyo madaxweynihii hore ee Sheikh Sharif Sheikh Ahmed hase ahaatee Allah ayaa naga badbaadiyay waxa uu carabka ku adkeeyay haddii uu maanta rabo farmaajo inuu heshiis la gaaro madaxda dowlad goboleedada ee diidan si doorasho loo aado uu haysto fursad uu kula heshiin karo inta aysan wax walba gacmihiisa ka bixin waxaa leenahay madaxweynow maanta weli talo kugu sugan tahay eeyaysan dhaafin teendhada Afisione berri Kampala Jabuuti iyo Addis Ababa ha ka jirin oo meel kale ha ka jirin ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud oo tala siiyey madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo madaxweynihii hore ee dalka ayaa ka digay in xaalka maanta taagan teendhada Afisione oo ay ku wada shirsan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo maanta nasiina lagu jiro isniin ahi ayaa laga doonayaa shirkaasi natiijo fiican laga gaaro madaxweynaha waqtigiisa dhamaadana uu tanaasul xoogan sameeyo maanta oo isniin ah ayaa waxaa la yiri la tashiyo ayay ku kala maqan yihiin xubnihii halkaasi ku shirsanaa hadalkan ayaa imaanaya xilli shalay wajigii labaad oo laysku mari waayay shirka Afisione hase ahaatee maanta isniin ahay la kala aaday la tashiyo waxaana la filayaa in mar kale laysku soo laabto waxaa ka mid ahi gobolka Banaadir oo halkaas iska dhex jooga oo matalaya Cumar Finish wadahadallada ka socda teendhada Afisione oo shalay noqday maalintiisii labaad ayaa hordhac u ah shirka guud ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo haddii laysku fahmo shirkaasi suuragelin kara in heshiis laga gaaro dalkana doorasho uu aado dhinaca kale wasiir Khaliif Cumar iyo ambaasador Mahmed oo arrin muhiim ahay ka wada hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar iyo danjiraha dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga u jooga Soomaaliya ambaasador Mahmed ayaa kulan shaqo ku yeeshay xarunta safaaradda ee Muqdisho kulankan waxaa labada mas'uul ku wehelinayay safiir ku xigeenka Ismaaciil Emre iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda ganacsiga warshadaha waxaana diiradda lagu saaray dardargelinta dhammaystirka heshiiska ganacsi ee hindisihiisu soo bilaabmay 2018kii heshiiska iskaashiga ee ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Teba oo ay ka wada xaajoonayaan Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dardargelintiisa waxaa u idman wasaaradaha dhaqaale ee dalka oo ay horkacayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha hoggaaminayso wasiir Khaliif ayaa dowladda Turkiga ku ammaanay dowrka wanaagsan ay ka qaataan soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya isaga oo xusay in Soomaali badan kalsooni ay heleen darteed ku degeen dalka Turkiga oo aragtiyo ganacsi ay ka hirgeliyeen halkaasi dhinaca kale wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay tiradii ugu dambeysay ee uu haleelay cudurka caabuqa Soomaaliya tirada 24kii saac ugu dambeysay ayaa waxaa laga baaray 1076 qofood waxaa laga helay 106 qofood Soomaaliland 7 qofood ayaa laga helay Puntland 6 qofood Jubbaland 9 qofood Banaadir 8 qofood Hirshabeelle 7 qofood Koonfur Galbeed 4 qofood Galmudug 2 qofood ayaa laga helay waxaa rag ah 108 qofood waxaa dumar ah 102 ruux waxaa dhimatay 11 qofood Soomaaliland 6 qof ayaa ku dhimatay Puntland 3 ayaa ku dhimatay Banaadir 2 ayaa ku dhimatay waxaa bogsatay 65 qofood guud ahaan dhimashada dalka waxaa uu marayaa caabuq 19,507 qofood waxaana laga helay tirada guud ee dalka 11,783 qofood fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah shirkii Afisione oo hakad kale kadib markii madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo oo wax walba diiday shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada ee looga hadlaya ajandaha shirka doorashada ayaa muddo hal maalin ahi hakad la geliyey sida ay ila wareedyo lagu kulsoon yahay u sheegay warbaahinta calansida media
farmaajo ayaa wax kasta ka diida hase ahaatee farmaajo ayaa waxaa difaacay qoorqoor iyo guudlaawe kulankii maanta oo ahaa maalintii labaad ee shirka ayaa soo dhammaaday iyada oo aan wax heshiis ahi laga gaarin dhammaan qodobada la isku hayay ee ku aadanaa ajendaha shirka soo socday shirweynaha madaxda ayaa la sheegay in berri ay soo samayn doonaan la tashiyo dhexdooda ahi iyada oo kulanka dib loo bilaabi doono maalinta talaadada ahi hase yeeshee waxaa suuragal ahi in hakadka uu ka sii dheeraado hal maalin wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha muddixileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo uu diiday dhammaan qodobadii ay wateen axmed madoobe iyo saciid dane ee ay doonayeen in ajandaha shirka wadatashiga lagu daro taasi oo keentay ismariwaac culus hase ahaatee dani iyo axmed madoobe ayaa doonaya in midowga musharaxiinta mucaaradka badbaado qaran uu ugu horreeya cabdixaashi cabdulaahi lagu soo daro 19-kii febraayna laga hadlo waxaa qodobadaasi ka mid ahi yareynta awoodda madaxweynaha ee xilliga kala guurka ahi weerarkii 19-kii febraayo lagu qaaday dibadbaxayaal iyo qaar ka mid ahi musharaxiinta madaxweynaha iyo in la ballaariyo ka qaybgalka shirkaasi dhammaan ee ka soo qaybgalaan saamilayda siyaasadda farmaajo ayaa waxaa mowqifkiisa ku raacay saddexda madaxweyne goboleed ee taabiciyiinta cabdicasiis lafta gareen qoorqoor iyo cali guudlaawe halka cumar finish oo markii horeba meesha talo ku lahayn oo uu shirka noocan ahi iska dhex fadhiyo qoorqoor iyo guudlaawe ayaa la sheegay in si gaar ahi uga diideen saciidan iyo axmed madoobe inay ka hadlaan waxaa quseeya arrimaha muqdisho sida weerarkii 19-kii febraayo ayaga oo ku doodayay inaysan matelin shirkani ayaa waxaa goobjoob ka ahayn beesha caalamka oo ay suurtagal ahayd inay kala dhexgeli lahayd dhinacyada ma cadda sida xaaladdu ku dambayn doonto hase yeeshee dad xog ogaalahay ayaa sheegaya inaysan muuqan rajo ayna arrintaani ugu dambayn ku dhammaan doonto faragelin toos ah oo ay samayso beesha caalamka si kastaba ha ahaatee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa weli isku dayaya inuu meel walba ka soo xiro islamarkaasina shirka sidaasi uu ku burburo asigoo doonaya in wax heshiis laga gaarin doorashada si asiga uu doorasho u qabanqaabiyo boobahi ama talada dalka uu ku haysto bilaa doorasho la'aan dhinaca kale muxuu james iswaam ku macneeyey weerarkii lagu qaaday ciidamada dowladda federaalka soomaaliya wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay soomaaliya u qaabilsan james iswaam ayaa maanta ka hadlay weerarkii ay shalay dagaalyahanada al-shabaab ku qaadeen xarumaha ciidamada dowladda owdhiigle iyo bariire ee shabeellada hoose james ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid muujinaya heerka ay gaarsiisan tahay nafurinimada maalin kasta ay sameeyaan askarta ciidamada dowladda kuwaasi oo dagaal adag kula jira kooxda al-shabaab waxa uu si weyn u cambaareeyey weerarkaasi isagoona ciidamada dowladda ku sifeeyey geesiyaal u dagaalamay badbaadinta dalka iyo dadka soomaaliyeed waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarada lagu bartilmaameedsanayo ciidamada soomaaliya tani waa mid si cad inoo xusuusinaysa nafurnimada maalin kasta ay sameeyaan askarta soomaaliyeed ee sida geesinimada leh u dagaalamaya si ay u badbaadiyaan dadka iyo dalka soomaaliyeed ayuu yidhi james iswam sidoo kale waxa uu ka tacsiyeeyey ciidamadii ku dhintay weerarkii oo shalay ku qaadeen dagaalyahanno ka tirsan shabaab halka kuwa ku dhaawacmay uu u rajeeyay caafimaad degdeg ah saldhigyada la weeraray ee owdhiigle iyo bariira ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan xoogga dalka gaar ahaan guutooyinka gorgor iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ururka lixdanaad oo horay deegaanadaasi loo geeyey dowladda ayaa dagaalkaasi ka sheegatay guulo waaweyn halka taasi beddelkeedana ay al-shabaab guulo ka sheegteen oo baraha bulshada ay ku leeyihiin ku baahiyey inay dagaalkaasi kaga dishay ciidanka dowladda ilaa 47 askari kuna furteen saanad ciidan iyo ilaa 6 gaadiid ka dagaal ahay hase yeeshee idaacadda qalabka sida ayaa waxa ay soo bandhigtay 70 meydad oo ururka al-shabaab ahi iyo hub ay ka qabsadeen dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid